qaybo fara badan oo xuseynayay qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay. Haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadano halganka ka socda. Halkan waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud uga hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiinayaa intii dhibatay intaa ku dhaawacantay in Allah caafiyo. Si lamid a waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mid a la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas lasii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi, iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh. Qof waliba meesha uu ka galo ayaan taariikhdan xusi doonta. Nimanka shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo xogeysanaya diyaar garowga. Waxaa ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mid a in la xoreeyey. Inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaana rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaasi uga bilaabatay oo looga wada xoreeya, rajaynaynaa haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoraga ridaaya u mudan, ninka taakulaynaaya ku xiga, ninka dhiirigelinaaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa ku sii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsitaan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu kuleeyahay inaa ka qaato. Annaga qaybta nooga aadoon insha allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa wixii howlgal ah, qaybteenaan ka qaadan doonaa wixii talaa ah iyo wixii howlaha u dhimidna si gaaraan isu wareysan doonaa. Maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheerna aad meesha taagneedeen, waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiinnii. Waxaan rabnaa si la mid a in ciidamada laftu waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo uga mahadcelinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay, ee muddada dheer ee halkan ku jirtay, u dulqaadatay muddo afar bilooda wax rajiifay. Idinkama maqnayn, waa idinla joognay. Kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurbadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedan qayb ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inta dhiman oo naga maqan, sidaas qaara ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furanta ku jiray. Waxaan leenaa kuwa furanta ku jiray aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Jiifina waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro, wuxuu ahaa halgan guud.